meel walba oo aan tago intaan cid kale la kulmin, ama cadaada ahaato ama dhusmareeb ahaato ama meel kale ahaato, dhallinyaradaan la kulmaa. Sababta marka meel walba oo aan tago aan kulankayga ugu bilaabay inaan dhallinyarada la kulmo waxay tahay, waxaan aaminsanahay fikir ah marka ugu dambeysa dadkiina halkan jooga inaad noqon doontiin dadkii mustaqbalka dalka hoggaamin lahaa. In hadda aad sii ogaatiin marka fursadaha iyo caqabadaha dalka hortaagan, fikirka guud oo socda, idinkana laydinka ogaado dareenkiinna, si dareenkiinnu ugu cabbiran yahay xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta. Marka waxaan aad u bogaadinayaa qaabka aad u agaasimantihiin, sidaas xataa ilbaxnimada iyo hadalqaybsiga iyo isu soo dhoweynta iyo soo koobitaanka iyo yacnii qodobada sidaad u abaaraysaan halkan yididiila ka muuqata waa idin bogaadinaya runtii aad iyo aad. In dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo gaalkacyo jooga, oo dhallinyaradii magaalada intay sabaabulaan dhowr qofood ay u hadli karto, inta kale ay aamusan tahay qodobo kooban oo muhiim u ah nolosha aasaaska ah ee shacabka oo dhan, idinka keliyaan ahayn oo u doodaysaan, waa wax dareen reebaya. Marka waa idin mahad celinaya, halkaas ka sii wada qof walbo aragtiin, waayo sawirka la idinka geeyo ayaa ah sawirka dhabta ah ee magaaladiinna iyo dadkiinna. Sida aniga aan u arko kulankan ayaa wax badan ka taraaya, sababtoo ah inaan annagu idiin hadalno ciddaatiin iyo waxaan idinku soo aragnay waa wax aad u muhiima. Intaasoo kalean ku soo arkay meelo badan oon tegay, laakiin runtii sidaad u abaabulintihiin waa si macno ku fadhida. Waxaan rabaa marka inaan laba u kala qaadno. Mid waa baahiyada gaarka ah aa qabtaan Nafisa xafiiskiiga ka socota, ka qorta ciwaanka iyo Seynab u soo qora waxyaabaha aad rabtaan oon rabna inaa idinla rabtaan inaa idinla qabanno, ama wasiira rabtaan in laydiin soo diro, ama cid kale. Arrimaha garoonka isaga waxbaa idinkala qabanaynaa, meeqay taa ma garanayo, laakiin dee waa idinkala shaqaynaynaa. Maaha inaa idinka idinku caawinayo garoonka, waxaa loogu magac daray halyey Soomaaliyeed. Waa qof ka mida dadkii dhaliyey dowladnimada, gobonnimada, dalkan usoo dhiiday. Haddii dadkeenna dalkan usoo dhibaatoobay, usoo dhiiday xorriyadda annaga nagu wareejiya, aan qiimeyn weynana, macnaheedu ay tahay dalkan qiimo u yeeli weyna. Marka waa muhiim meesha Allah u naxariista Cabdullaahi Ciise ku magacaaban yahay in la qurxiyo, la weyneeyo. Sanad ha qaadato, laba ha qaadato, laakiin waa inaan bilownaa shaqo socoto inay ahaato ilaa aan ka soo gaarsiinayno meeshii loogu talagalay. Arrinka jidka waa la igu yimid hadda ka hor, gacan waa ka geysanay, haddana waa yeelaynaa insha allah. Wasaaradaha idinka maqanaya, dabdamiska iyo caafimaadka, waxaan nafisay intaad u qortaan wasiirada dowladda federaalka idinka idin shaqeeyaan in lasoo diro, waay in lasoo diro idin yimaadaan gobolka Banaadir. Waxyaaba idinku caawin karaana jira, iyadana Seynab idinkala shaqayn karto. Laakiin marka ugu horreysa waa inaad ka bilowdaan mar walba annaga intaanan qabsanay intaan noogu dara. Haddaadan garoonka ka shaqayn lahaynina oo aadan i keeni lahaynina maanta maba arkeen, soma macnuhu waa kaas. Marka meel walba waa inaad bilowdaan, idinku intaas xil qaantaan, isu yeertaan, bulshada aruurisaan, waa awoodaan inaad wax qabsataan. Yaan laydin sheegay waqtigaa dheeraanayo ma ogiya, waa awoodaan inaad qabsataan. Ogaada markaa wax qabsataan, wax kala qabsataan, wax kala qabsataan, marka dambe waxaa imaan doonta inaad idinku isku filnaataan. Laakiin waa run, waa muhiim in laydin garab istaago haddii Ilaahay iraado. Halkan waxaan maqlay xuquuqdii galmudug ayaa maqan, xuquuqdii galmudugka lasoo daayo
waa dood aad u saxa. Su'aashu ma aha inay maqan tahay iyo inaanay maqnayn. Su'aashu waxay tahay maxaa keenay su'aal ah xuquuqdii galmudug ayaa maqan? Maxaa keenay dareenka inaad dareensantihiin xuquuq baa idinka maqan? Waxaa keenay in nidaamkii xuquuqdiina u doodi lahaa uu maqan yahay. macnaheedu waxay tahay waxaa u doodaysaan xuquuqda aad og tihiin waxaa ka badan midda aadan ogaynina ama fursadaha idinka maqan. Oo haddii nidaam shaqaynaya uu jiri lahaa oo aad qayb ka tihiin, idin sahli lahaa in codkiina uu meel kale gaarsiiyo. Saas daraaddeed ayaan waxaan aaminsanahay anigu fikir ah in la helo galmudug dhammaystiran. Si loo helo galmudug dhammaystiran, waa in dad naga mid annaga oo idinka u badan oo dhallinyarada ah ay jiraan in ay yihiin dad arki kara wax dadka kale aanay arki karin, u fikiri kara si aan dadka kale u fikiri karin, sawirka u sawiranoo mustaqbalka uu yahay mid hadaf dheer ah, meesha qolo ay dan gaar ah ay ka shaqaynayso. Waa in dhaqankan ah siyaasi wax doon ah iyo mid u diidan lagu beddelo nidaam siyaasadeed oo u shaqaynaya baahiyada aad ka hadasheen kulligii. Laakiin waa in ay jirtaa sidoo kale nidaam ku salaysan in la iscabiri karo, la isla xisaabtami karo, la isilaalin karo. Sababta aan u aaminsanahay anigu inay dhallinyaradu cod yeelato waxay tahay markaa idinku midaysantihiin, gaalkacyo dhan aa midaysaan, degmooyinka idinku dheggan aa ku xajisaan, ilaa magaalo madaxyada dowlad goboleeda kale aa geysaan, xamar aa geysaan, dhallinyaro Soomaaliyeed oo cod leh oo midaysan dalkan laga helo waxay astaan u tahay wixii u taagnaa ra-iisul wasaarihii Allah u naxariistay aa garoonka ugu magac darteen. Doodiinnu hadday idinka noqoto marka qof dowladda ka mid ah ayaan arkayaa su'aalaan weydiinaya 1 iyo 2 dalka dhibka kama saari kartaan. Doodiinnu hadday noqoto laakiin waan abaabulanahay, waxaan ka doodaynaa dalkeenna xaggee baan rabnaa inuu joogo 20 ama 30 sano kadib. Dowlad noocee ahaan rabnaa, nidaam noocee ahaan rabnaa. Caqabadaha dalkan ragaadiyey oo hortaagan indhan noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo, gacmo noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo, caqli noocee ah ayaa la rabaa in lagu xalliyo. Ma caqligii marka hore meeshana keenay mise mid ka duwan? Haddii uu yahay mid ka duwan, caqliga aan haysanno waa idinka iyo inta idinla midka ah. Ma haysanno caqli kale. Markii Allah u naxariistee uu Cabdullaahi Ciise u dagaalamaya gobnimo doonka, wuxuu u dagaalamayay halkan inaa idinku xorriyad ku fadhidaan, nolol inaa haysataan caawa. Laakiin caqabadihii markii uu dagaalamayay dalka hortaagnaa ayaa weli hortaagay. Idinka marka iyo asagu isku madaafiin, idinkaa ka fursad badan, ka dhaqaalo badan, ka aqoon badan, ka maskax badan, maxay macquul u ahaan weysay marka? Markii isaga la yidhi intaad baxdid Soomaali ka soo difaac qaramada midoobay, kii yidhi inta adiga cirbad lagugu diri lahaa cirbadaasu sun ay noqon kartaaye, aniga ha la igu duro dhinaca kaluu ka yimid, dhinacaas ha halkan ha halkaasuu ka yimid, halkan kama imaan. Kuwaasu waxay aaminsanaayeen Soomaalinimo. Waxaan rabaa marka inaad cabirtaan waagaas iyada ah muura Allah u naxariistee wuxuu yidhi inta Cabdullaahi naga dhiman lahaa aniga ha laygu duraan dhinte, annagana magaaladeenna labay hadda kala tahay. Taariikhdii nalo kaga tegay xaggee baan soo gaarsiinay haddaan nahay dadkii loo dhiibay? Waxaan soo gaarsiinay in meesha ay joogto ay joogto dadaalkii waagaas jiray mid lamidana aanan hayn. Waa muhiim marka aad doodaysaan inaad tiraahdaan
dalkan dad u soo dhinteen oo naftoodii u bixiyeen oo naloo dhiibay ammaanadii naloo dhiibay waxaan nala kugu dhiibay kuwa naga dambeeya inaan u dhiibno dalka si fiican meeshii annaga nala kugu dhiibay haddii marka galmudug ay xuduud kale leedahay oo gaalkac ay xuduud kale leedahay oo dalku xuduudo kale leeyahay wiilka dhinacan jooga iyo adiga quluubtiinna xuduud ma kala laha xuduudda samaysantay ma aha mid diineed ama mid qalbi waa xuduud siyaasadeed oo samaysan sabax inaa laysu socdo oo dadku isu socdaan oo dhaqaaluhu isu socdo oo badeecadu isu socoto qof walba noloshiisay wax ka bedelaysaa sabax in maskaxdu wada shaqayso laysu yimaado muhiimadda marka waxay tahay idinka waxaa tihiin dadkii usoo kacay dalkan idinka iyo dhallinyarada meel walba joogta mashruuca galmudug marka mashruuca galmudug ma aha inuu soomaali mashruuc xallinaya yahay laakiin waa mashruuc wax badan ka taraya haddii galmudug la xalliyo wax badan baa hagaagaya si galmudug loo xalliyo gaalkacyo waa inay xallisan tahay hadda waxaad lahayd hubka yaalla magaaladan soomaaliya oo dhan buu xallin karaa waa inaan isweydiinaa waa maxay sababta nagu kallifaysa inaan dareenno waa inaan hub haysannaa si aan ammaan u dareenno maxaan u dareemi weynay inaan hub haysanno waa ammaan darro maxay dadka soomaaliyeed u dareemi waayaan ammaan darradu waa hubka lafteeda ammaan inaad amni haysato macnaheedu maa inaad hub haysato waa fikir ku dhowaad 30 sano ayaa waxaa naloo dhiibay mashruuc khaldan oo ah dalkeennu sida uu yahay ma ahan laakiin dalkeennu sida uu yahay waa sida naloo sheegay arrimaha aad ka hadlaysaan marka waa arrimo masiiri ah arrinka galmudug in la xalliyo mustaqbalka dadka soomaaliyeed u wanaagsan tahay mustaqbalkiinnay u wanaagsan tahay waa codkiinni ma xallis mayso haddaan wax laysu ogolaan ma xallis mayso haddii ay qolo hebel tiraahdo anigu waxaas haddaan laysiin ma dhaqaaqayno waa in laga fikiraa danta guud haddii dhib uu na haysto galmudug dhexdeeda ahna waa inaan dhibkaasi aan u xallinno wax u ogolaano sababtoo ah 10 sano kadib dhibkaasi ma yaallo noloshii dadkina way isbedelaysaa tan arrinka guud oo waddanka meesha uu joogo iyo meesha aan rabno in uu waddanku tago waxay tahay horta haddii dhaqanku uu sida hore naga yahay xal cusubna aan sugayno waa waxaan shaqaynayna haddii aan aaminsannahay in qabyaalad waddankan lagu dhaqi karo ma shaqaynayso haddii aan aaminsannahay wax walbo waddankanu leeyahay waa in qabiil lagu qaybiyo waa run waa inaan cadaaladda laga tegin laakiin adiga markaa xanuunsato dhakhtar aadaysid ma qabiilaa raadisaa mise dhakhtar kugu fiicanaa raadsataa markaa guri dhisanaysa ma waxaa raadsataa qofaas ku qabiiltiin mise injineer kugu fiicanaa raadsataa marka xaaskaad u dhalayso ma kalkaaliyaad raadsataa umuliso aad isku qabiiltiin mise tan ugu fiicanay ku leedahay xaaskaadu ii raadi waa maxay sababta qof walboo naga mida danta gaarka marka uu leeyahay waxa ugu wanaagsan u raadiyaa danta guud marka laga hadlaayana aan dhinaca kale u raadinaa sababtu waxay tahay waxaan aqbalnay waxaan caadi ahayn inay caadi ahaadaan sababtu waxaan aqbalnay inay waddanka ka shaqeeyaan nidaamkii dumiyey waxaa la rabaa marka su'aale inaan isweydiinno ah waddankeenna intan le'eg oo badda ugu weyn haysta qaaradda oo khayraadka ugu badan leh oo dadkiisu isku dad yihiin
oo macdan iyo shidaal iyo beero iyo kalluun iyo juqraafi ahaan meeshuu ku yaalo dhaqaale adeeg kan ugu badan noqon kara qaaradda Afrika. Waa inaan isweydiinaa waa maxay sababta aan waxaasoo dhan u haysano una gaajaysanna. Waa in su'aalahaas waaweyn aan isweydiinaa. Welina anugu mashquulsannahay waa inaan kuraasta bedelnaa oo aanan nidaamka bedelin. Intaas un baan ku mashquulsannahay. Zainab waa inay nafisa ka kacsataa iyo wax la mid ah. Laakiin waxaan u baahannahay waddankan isbeddel dhab ah in lagu sameeyo. Isbeddel dhab ahna runta markaan idiin sheego siyaasiyiin boqolkiiba hal ah kama imaan karo. Ama inta waddanka codka ugu weyn leh oo boqolkiiba hal ah ama ka yar kama imaan karo. Wuxuu ka imaan karaa rabitaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waddamada nagu dhow hadda waddanka dhaqaalihiisa uu kobaca badan yahay waa Itoobiya. 88.5 ayuu ku kobcaa. Keenu wuxuu ku labadii sano ugu dambeysa u dhexeeyay 3-3.5 kobaciisa. Waa iyadoo dhaqaalaheenna nidaamkii aan ugu talagalnay weli aan la gaarin. Waa iyadoo diin cafiska qaybteeda ugu horreysa aan la gaarin. Waa iyadoo maalgashiga dunida weli aanu noo imaanin. Waxaa ka fikiraysaa marka maalinta aan gaarsiino meesha aan rabno kobaca dhaqaaluhu meesha uu gaari karo dalkeenna. Yacni waa iyadoo Financial Times-ka lagu soo qoray Soomaaliya dhaqaalaheedu 25% uu kor u kacay adduunyada dhan aa kuu soo jeesanaysa. Waa maxay sababtaana leeyahay aan si aan u gaarnana wax aad u yaray u baahan tahay waana u dhownahay hadda. Laakiin taasi si ay u dhacdo waa in xanuun la maraa, musuqmaasuqa laga tagaa. Adduunyada waxaa noo qoran inaanan nahay dalka ugu musuqmaasuqa badan. Ma ihin, waa khalad. Sababtu waxay tahay lacagta na soo gasha oon soo aruurino oo wasaaradda maaliyadda soo gasha 77% ka mid a koontada bangiga dhexay soo gashaa koonto shaqaalaha lagu shubaa ama koonto ciidan oo xabad-xabada si loo xadi kara ma jirto. Marka waa maxay sababta marka loo aaminsan yahay inaan nahay waddanka ugu musuqmaasuq badan? Sababtoo cid noo hadashaan jirin, cidna ixtiraantaan jirin. NGO-ya inta warqada loo soo diraa waxaa la yidhaahdaa soo qiimeeya musuqmaasuqa Soomaaliya intuu yahay dhow ku dhawaad 30 sano. Warqadaha ay xarxariiqaan ayaa Transparency International ayaa lagu qiimeeya. Sababtoo ah annaga isku mashquulsana inaan dunida la xisaabtano kuma mashquulsana. Waddanku wuxuu u baahan yahay marka in dowlad goboleedyada la dhiso. Dowlad goboleedku ma aha magaalo madaxda dowlad goboleedka, waa in heer degmo iyo heer tuulo maamulada la geeya, madaxdoodana iyaguna ay nidaamka dedejiyaan annagoona aan soo daadejino keenna. Wuxuu u baahan yahay arrimihiisa dhaqaalaha sida hadda aan ku wadno haddii Ilaahay na gaarsiiyo February 2020 waxaa laga yaabaa in ama u badan tahay in deynta qaybta ugu horreysa na laka cafiyo. Wax badanaa iska bedeli doono. Waddanku wuxuu u baahan yahay in ciidankiisa dib u habeyn lagu sameeyo. Markaa nida ciidanka ha la diiwaan geliyo, war qofkii mushaar la siinayo ha la diiwaan geliyo, akoonkiisa loogu soo shubaa, waa ogeedaan wixii ka dhacay. Xagee ku aragta qof la leeyahay mushaarkaadan bil walba ku siinaa ha lagu diiwaan geliyo, ha lagu rejistar gareeyo, adaan toos kuu siinaa oo dhahayo waa khalad? Xagee ku aragtay? Soomaaliya ku aragtay. Muhiimku waxay tahay waa waxaan idin leeyahay dhaqan aan loogu talagalay inuusan caadi ahayn ayaa caadi ka noqdo dalka. In la bedelo waa dhib, in lagu dhiiraday rabtaa. Hadda idinka fursadii ugu weyneedaa idinla soo daraystay. Ciidamadii dhuusamareeb jooga waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in dowladda aan ku biirno kulligood. Ciidamadii joogay ama dadkii Soomaaliyeed oo hubka haystay oo xaraala jooga waxay yidhahdeen hubkaan iska soo wareejinaynaa ciidamadeen hala diiwaan geliyo. Kuwa balanbal sidaasoo kale, kuwa caabud waaq sidaasoo kale, kuwa hurshi sidaasoo kale.
رجل مدوك وحي بلابن إن يرهدان إذا ما ذا نهلا ديوان قلي خوب كان هنا لك قادو دولتنا هنا لارد سجل مدوكة أو مديسن توسن تيسن إذن كان سيدا سوكلا إذن كروا وحكلو مهمة ما دام جل مدوك وردن أي ربط هذا إن إذا ما لي سكانه فرصة وحنا يسنا شباب دم بينا لو أركن جل مدوك الدنيا ده هادو حي ربطات دي كده هبي إني مال جلس وحوق وش غيرنا لبار المهم هو سيل مال جشة جاس ونغن قلو أمني إنه جرو حبط لا عيسى واحد إن أنا لقى مغلين وما لها شباب إن أنا لو أركن شروط ده كلا نوح يتاي دولة جوبلات شقين عيا وعدي مالك جشين يس انتي تماذا يكون قنع كرتو يدن إني جرتو أكسون هذا مرك معمل قوة وإذا كهر تاجين هاي عدي دين مال هيد وإذا مال قشان له بغلال مليون ربنا إن نقول إنه دولار دكداس سيد دكتش غيسون غطوا طبعاً طبعاً كسنة صوص عطانا هدي سو مال أي كده ده شد دكده خبيه إن نغطوا دكده أفريقيا قوة وقف عن مت كم ده سيرفيس أهان وحلاقي يا بعض غالها ودن كبغل كي بصدنا ما أفرتن إن صوص صار تكلي جدا ماشي يكوت هلا أوجد لكن غيبها كلا أو كحر حرن أو كحرن هنا كده الدين واي أو هنا هنا حلسين وأنا ربع هذا وحن سوي يري مال لود جنا ستر رجل مدو من ويرا دو سمر رب لالين يرا دان ربعنا ويرا قبل هذا سو مالي هذا رجل مدو من ربعنا ويرا سياسيين تان ربعنا ويرا وحن ربعنا إلى هذا إن الحرية رجل مدو لما سياسة دين كرو marka waxaan rabaa inaan isku dhinacowdno dhisidda maamul goboleed galmudug iyo xoreynta deegaanada reer galmudug si hawli aan sheegayno maasha dagaalka weyn aan rabo inuu aad ogaataan inuu dun kaga iimaanaayo waxa waaya waqfki ilaahay waxa ugu weyn uu siiyay waa xurriyadda oo maskaxdiisa nidaam siyaasadeed uu qofku xor u yahay go'aankiisa inuu dalka ka jiro waay oo qofka ku matalaya adiga aad dooran kartid qofka dalka madaxda ka noqonaya adiga aad dhihi kartid kanaan rabaa kan ma rabo qofka la doortana uu og yahay idinka inaad doorateen uu fahamsan yahay inuu idinka idin shaqeeyo iyo dadka idin la midka haddii laakiin nidaamka dalka u degsan uu ku salaysnaado in ka yar afar boqol oo qof iyadoo ay socdayso iyada keligeed ays aragto xamar la soo dhaafi waayo dowladnimada la ballaarin waayo waxaan ku jiraynaa dhibke mar walba oo dowladnimada go'aamadeeda la ballaariyo musuqmaasuquna wuu yaraanaya waxqabadkuna kor u kacaya sababtoo isla xisaabtanka badanaayo dalku marka wuxuu joogaa meel aan u jeedno doogga cagaarna kulaylkiina aan u jeedno dhexdeedu taagan yahay waxaan u dhownahay dhinaca horumarka hadda dowladnimadii way hana qaadi rabtaa laakiin ma shaqaynayso haddaadan idinku qayb ka noqonina haddaadan is abaabulina codkiina uusan midaysnayn oo aadan yeelanina awood a wax ku jihin kartaan waan rabaa inaad ii sheego waa la idin maqlaa hadda laakiin waxaa u baahantihiin inaad inta is abaabushaan gaalka ayaga ka bilaaba labadeeda dhinac dhallinyarada kale ka bilaa fiiri dhallinyaradu way soo goshaa meel walba joog shacabka haydan arkaan idinkoo wax qabanaya dowladdu haydan aragto idinkoo iyada ka horeysa marka ugu dambeysaan dowladdu waxay ku qasbanaanaysaa inay maqasho ugu dambeyntii dalka waa inaan soo gaarsiino meel ah qof walba inuu xor u yahay go'aankiisa mashruuca ah in qofku uu koox ka tirsan yahay gooni ah ama qabiil gooni ah uu ka tirsan yahay
oo isagoo maqan go'aanka la gaaray uu ku biraysan yahay macnaheedu waxay tahay maskaxdii ilaahay ku siiyey qayb ka mid ahaa bixisay xorriyaddaadii qayb ka mid ahaa dhiibtay annaga waxaan u baahannahay dad soomaaliyeed oo runta isu sheega oo aqoontooda iyo maskaxdooda isticmaala idinkana waa laydinku yaqaanaa dhaqankaas runsheega marka waa idinla shaqaynaynaa waa idiin soo diraynaa wasiirada soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin markii dhaqaalaha waddanku hadda furfurmo bilaha soo lixda bilood soo socota oo febraayo haddii aanay wax hallaabin oo ilaahay yidhaahdo ilaahay noo dhib yaray diinta qaybteeda ugu horreysa laga cafiyo dhaqaalaha waddanka wax aada u weynaa iska bedeli doona laakiin waa inaan iska diidnaa caqabadaha hor istaagi kara halkaas inaan gaarno oo dhib keeni kara waa mahadsantihiin aada u mahadsantihiin marka waxaan idiin rajaynayaa horumarka aad samayseen inaad sii laba jibaartaan waqtigii waxaa la soo gaaray idinkana ismateli laheedeen dadkiinana aad mateli laheedeen waqtiga aad dalkiina marti ka ahaa laheedeen ha la soo afjaro insha allah waa mahadsantihiin